إلهي باله الله يسكو كان كاني بيت كان مانتا بيت كان هربا وقصود ديني شاشة دور غور دول كان أن مانتا تشوغنو يا أقل كان كدسن وحا مرك هوري فضل إسكال إلهي ما هذا لبعضنا وحا نتعلينينا والالكيو وتشوغا ودن كدان مارك غارهان مقالة دا أوس ليدهدو walaalkayo oo 15 iyo 15 sidan horaba u sheegnay ilaahay dirtii u la baxay nana amreyna nagoon u dhisno hadii ilaahay yiraahdo hadaan nahay ururka tawfiiq aniga ku hadlaya magaca ururka tawfiiq oo maanta aan dhannahay wax yar oo xubnahay ay naga maqan yihiin oo hawl ku maqan yihiin waxaan leenahay walaalkayo xasan wanaagii iyo khayrkii aad la baxday walaal maanta midhiisi waa la hayaa guriga dhisidiisana laba maqsin iyo masquul iyo hadda dhamaaday labada maqsin iyo masquusha waxa soo dhisay uun hablaha ururka la yiraahdo cawo ee ku nool magaalada aws isla magaalada waxa san dagan yahay dhamaantiinba waxaan idin leenahay maanta gurigi waxaan ku wareejinay 7 agoona oo ay shukri ibraahim hooyadu tahay gambadiina ay sido oo ma taqaana odaygeedii shukri u dhintay 2 bilood iyo barka hor hooyadeedu ubad kala haysayna ay bil dabadeed dhimatay jaarka iyagana ahaa anaga ururka tawfiiq meesha aan ku leenahay xafiiska ayaga ayaa ilaahay u qadaray ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in ilaahay uga dhigo bayd ay ubad ka agoonta ah si khayr qabto ugu korsato risi khayr qabana ilaahay ku siiyo waxaan jecelahay intaa inaan ku darsado dayr ayaad arkaysiin anu shaashada idinka tusi doono insha allahu raxmaan iyo dhinac bannaan dayrka maanta xalay bay caruurta ku soo guureen xalayna kuwii yaryara runtii musqusha waa la geyn kari waaye layno meesha waa meel iska bannaan oo kale ah waraaba ayay codkiisa maqleen deetana saaka ayaanu dukaanada ka soo qaadnay sibir iyo jaajuur waxa weeyaan waxay u furan tahay intii horeba khayrkan u geysatay hadday rabtay inay la soo baxdo khayrka markaanu totalkiisa dhammayna insha allahu raxmaan eenu u xidhna caruurta dayrka dukaan baa laga soo qaado lacagta iskale iyo in alla intii kale ee khayrka jecel ee muslimiin ee soomaaliya ee afka aan ku hadlayna garanaysa ee ama joogta magaalada booramen ka hadlayna gudaheeda ama adduunyada kale ee dhan ay naga maqlaysaba joogta wixii ay ku soo tari karaan agoonta insha allahu raxmaan inay ku soo taraan waxa weeyaan 4 ayaa 3 baa iskuulla u dhigta gabadhna yaray hor joogta macad nuur islaam bay dhigataa qofeeda wax taxfiidka quraanka 3 agoonaha oo isku keeno gabdhaha ayay ku jirtaa marka waxaan leenahay hawsha ma yara inta aan qabaniyo inta aan qaban doono iyo inta aad nala qaban doontaan ba insha allahu raxmaan waxaan jecelahay runtii hadal badan lagama soo daayo shaashada inta muhiimkun baa muhiima waxaan idin leenahay akhawaati fillaah wax badan baa hadhay waa kuwa yaryar subxaanallah iska daa waxa weeyaan madbakh bay u baahan yihiin baranday u baahan yihiin dayrkaas oo la dhameeyay u baahan yihiin waxyaabo badan baa dhiman laakiin waxaan leenahay maanta mar hadday ku soo hoydeen gurigoodii oo waqfi walaalkaya ula baxay isagana waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka xasan ha ugu daro walaalaha iyaga soo dhisayna rabbiga weyne waaxidi maalinta la qatan yahay la qaawan yahay ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro waxaan u wareejinayaa shukri oo jecel inay kalmad mahadnaqa haddii ilaahay yidhaahdo halkan ka jeegiso asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu horta dadkii jagada bixiyay iyo kuwa guryaha dhisaba waxaan kala jeynayaa inuu ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro uguna bedelo allahana ka jisaayso wax weeyaan waa 7 wado agoona oo inaga halkaa dahkan la joogni halkaa tagni allahana inaga jisaayso maanta halkan waxaan hor taagan ururkii tawfiiq oo labadii maqsaneed awalba arki jirteen maantana reerkii ku soo raray agoonta ahaa ee 7 caruur iyo hooyadood ahaa runtii aqalku labada maqsin way u dhammaadeen laakiin hawshiisii oo dhan sidaa laydiin soo sheegay way hadhan tahay waa awlaad meel bannaana lasoo dhigay oo agoona oo wax walba u baahan ku dal joogi ku diba jooga waxaan ilaaha awoodale ka baryaynaa inaynu iskaashano oo inta aynu inaguba u baahannahay iyagana aan u qaban karno haddii ilaahay nala qabto iyagana waxaan ilaaha uga baryay inay noqdaan agoontii ku asurnaataa halka ilaahayna ku caabuda insha allahu tacaala bismillaahi raxmaani raxiim waa sida ay hooyadooda hore u soo sheegeen waxaan joognaa maanta labadii maqsinay muddoba hawshooda aan ku jirnay alxamdulilah si farxad leh ayaan maanta ku wareejinay aanan ku dhammaynay hawshiisii inkastoo ay noo hadhan yihiin intaa ay soo sheegeen insha allah intaa hadhan waan dhammaystiri doonaa inaad kana soo qayb qaadataan inta dambe oo aad dhammaystirtaan ayaan la rajeynaynaa ururka cawo iyo odayga lasoo baxay wadeedka lasoo baxay xasan waxaan leenahay jasaakum allahu khayra jasa ilaahay miisaanka xasanaadkaadi ku daro waa shukri oonu shalay ban madaratay caafimaadkeeda ku shaqaysan jirtay oon jaar ahayn oo maantana xanuunkeedii a halkaa dhigay odageedina au ka dhintay hooyadeedna ay dhimatay oo maanta runtii qof uga baahi badan gurigaa in la siiyo aanay ahayn marka aada iyo aada baad umahadsantihiin baan leenahay qofkii ugu baahnaana waan siinay waad mahadsantihiin jasaakum allah khayra jasa
جزاك الله خير يا سيدي. خير بدن الحي يا سيدي. خير بدن الحي يا سيدي. ايوه ايوه. الحمد لله رب العالمين إلهي بام هذا الرئيسية ضمبيسو ما أنت واحد نشوفنا ولكن يدرس أدرش عشرة وعارقتين إن مدة أنا حمص سنة يدرس حنون كي سنة إلا إما كان حي هذي واحد أن نقصت الصلاة يا أوي له هذا الخاصة أورون أنا ولن هينين يعني إلهي إنه لسه إنه إن شاء الله إن بدن بان صوب عندنا يدرس وأن أمة المسلمين تعمل كستوي جوعان دل إيه دي بتبغو صوب عندنا بس يدرس جل كيس يو دكتور إن ترى أنا حي هذي يدرس لوجو أن صوت هاكل يو أنا أقولي واحد شباب في عنو هلين أيام ما أنت هذا نمر لبعض يا مرسى ده حد كسر علنا يدرس إن ولا الله مسلمين تي أفكان كوه الله إنه كرنا يا أنا يقول لك يدرس وشلع عفما الغبي أي صوت هاكل يان إن شاء الله في كرنا كوه جا كوه ذلك إيه كوه دي بدوا ما تروحنا ولا تروحنا أو أنا مدبران أو إنك سنة ديا ديران بقى هكذا عشان شد الدور قرر لأنك صوت صي يدرس دور نختار ولا أو مجالات بحدة الله رجيسان لكن وقت انتبهت كمان لأن دين إلهي يقدر كيس سنة إلهي ولي وحوج ما صوت مركب ما أنت وحنا هذا وسوع لنا إن أتكدع وتان هكذا إن أبصر الحريستان وشل كيس يوم نقضي وحفظ الغش وأو كلها تعب تان أو وح كلمات اللي قيني ما نبى ما نتقدم بيسان وعفنات كيس وكسر دريو إن أنت إلهي أكثي سنة حريص كدوانا يسا أي قرقير نوصى في ديان يدري سبور كيسو يسمت هاي كيسو بسم الله الرحمن الرحيم وحنو ملاينا يا قرى يا رودا سودا مي يدري سور كيسي يدري سودوا بلوت كهر أيان شاشة دكا صوتو من مركان أنا ويو كي كايمد رمتي جير كيسو حوق بدن بولها أد بقوة ناكسنا ولو حنونكم مركاو هايي ما أنت واحد ركيسان إن أنا يدرس قرطيس ويستاجينين شركي سنة أنا ميلنا دقاتين كارين وحلك وراها لسيو عبيتانا مويانا وحنتا أنا أنا لق كارينين إلهي علم جيس أيه كود عضي لكن إلهي بقى إنسان ككرامي أيه أنا وهذانا هاي ورك توفيق وحنو تاجلنا هاي يدرس إن أنا وأنا بكو هرين إنه سبوا نبا هرين إلهي بقى لكن أنت النور يهاي هدي حتى لجين كرا دختر هل كيس لغو قوسين كرا إن دختر لجيو دي بدأ يا هدي ليكود لسين كرا وحيابه وما تفعلنا إذن كرا حتى قلوا يمكن ندي بدأ ناس أدري كرا وحيابه قفت بلي آدم كمركو هير كان قالوا كل كيس وحط ترايا أنت جدها أنا وحن لنا هاي دقالة إلهي درتيس قصو قرقار ويا ولا الكيس يا ولا ليه بهاي يا هو يدي وحويا ما لا يقص عن كرا المشر تو أدون كعفري لا تنك الساعات وباهن إن لدرتشوه marka waxaan leenahay umada muslimka ee Soomaaliga garanaysa meesha ay doonaan baa joogaan inay Ilaahay dartiisa naxariis la Idris ugu soo naxariistaan oo ay war degdeg ay Idris saddex goor baan ka duubnay runtii ma hayna wari wax dhaqaale ah $200 oo kaliya ayaan helay oo waliba laba goor aan kale helay waxaan jecel lahayn Idris intuu nool yahay inuu dinitii adduunka kaga dhinto Ilaahay saasan u waydiinayna idin kala aadna ka codsanayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.